ururka midowga Afrika waxaa la aasaasay sanadkii 2002 kadib markii la burburiyay ama la baabiyay ururkii hore ee loo oran jiray ururka isutaga dawladaha Afrika. Ururkan ayaa kulmiyay 15 dawladood oo Afrikaan ah. Magaalada madaxda ururku waa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Shirka ururka midowga Afrika ayaa la qabtaa 6 biloodba hal mar. Shirkaasi waxa ka soo qayb gala madaxweynayaasha, ra'iisul wasaarayaasha iyo boqorada Afrika. Waxyaabaha ururku uu qabto waxa ka mid ah horumarinta dhaqaalaha Afrika, nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Wadamada qaarada Afrika ayaa u qaybsan wadamada bariga Afrika, waqooyiga Afrika, galbeedka Afrika, koonfurta Afrika iyo wadamada bartamaha Afrika. Waxaanay leeyihiin ururro gaar ah oo loo yaqaan urur goboleedyo. Wadamada bariga Afrika oo tiradoodu dhan tahay 20 dal waxaa ka mid ah wadamada la isku yiraahdo geeska. Wadamada hadaba geeska la isku yiraahdo waxaa ka mid ah dalka Ethiopia, Djibouti, Kenya, Koonfurta Suudaan, Suudaan, Uganda iyo Soomaaliya. Wadamadan ayaa waxay leeyihiin ururka lagu magacaabo IGAD oo la aasaasay sanadkii 1986, waxaana xarun u ah oo lagu aasaasay magaalada Djibouti. Aasaaska ururkan waxa ka dambeeyay madaxweynihii hore ee wadanka Djibouti, Xasan Guuleed Abtidoon. Wadamada IGAD waxay iska kaashadaan waxyaabaha ay ka mid yihiin horumarinta deegaanka iyo nabadgelyada, maadaama badi dalalkan ay ka dhacaan abaaro iyo colaado sokeeye oo naafiyay nolosha iyo horumarka wadamada Geeska Afrika.